Soomaaliland iyo Itoobiya ayaa si rasmi ah uga guuleystay madaxda magaalada Muqdisho ee hortaagna heshiiskii Abiy Ahmed iyo madaxweyne Bihi. Waxaana ku soo xirmay albaabkii ugu dambeeyay diblomaasiyinta waddanka Soomaaliya kadib markii ay qaramada midoobay iska fogeeyeen. Kagarniqida xiisada u dhaxaysa Addis Ababa iyo Muqdisho kuwaasi oo sheegay inay u taalo urur goboleedka IGAD iyo midowga Afrika. Haddaba maxay ka dhigan tahay diblomaasiyinta waddanka Soomaaliya inay ogaadaan awooddoodu inta ay leegtahay? Warbixinteenan ayaynu ku falqaynaynaa qodobadaasi. Golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa soo xidhay albaabkii ugu dambeeyay ee ay Soomaaliya isku hortaagi lahayd heshiiska dowladda Itoobiya iyo Soomaaliland dhexmaray. Madaxda magaalada Muqdisho oo diraayay muddooyinkii ugu dambeeyay dacwado diblomaasiyadeed ayaa waxa ay golaha ammaanka kala kulmeen waxaanay ka filanayn. Kadib markii ay sheegeen xiisadda Soomaaliya iyo u dhaxaysa Itoobiya in xalkeedu u yaalo urur goboleedka IGAD iyo midowga Afrika. Warkan oo aan ka farxin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo diblomaasiyiintii la shaqeynaysay oo dhowaan diiday. Shir aan caadi ahayn oo urur goboleedka IGAD uu u qabanqaabinayay Ra'iisul Wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Ahmed. Ayaa tani waxa ay ku noqonaysaa albaabkii ugu dambeeyay ee uu isku hortaagi lahaa heshiiska dowladda Itoobiya iyo Soomaaliland oo ka xidhmay. Umana harsana tallaabo kale oo ay qaadaan madaxda Soomaaliya maadaama oo ay tan iyo kowdii bishii koowaad 2024 markii ay heshiiska wada galeen. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed ay u xusul duubayeen sidii ay u dhicisayn lahaayeen isfahanka labada waddan maadaama oo aan iyaga la soo marin sida oo kalena lagala tashan markii heshiiskaasi la gelayay. Hargeysa iyo Addis Ababa oo isfahan siyaasadeed iyo mid ganacsi uu dhex maray dhowaanna si rasmi ah isu aqoonsan doona ayay tani u tahay tallaabo guul leh oo dhinaca diblomaasiyadda uga soo hoyatay. Dhanka magaalada Muqdishona waxa ay u tahay guuldarro siyaasadeed iyo awooddoodu meesha ay gaarsiisan tahay oo ay ogaadeen qaraarkan ka soo baxay golaha ammaanka ee qaramada midoobay. Sidii uu bilaabmay sanadka 2024-na waxa ay marti gelinayeen diblomaasiyiinta waddanka Soomaaliya guuldarrooyin isdaba joog ah. Kuwaasi oo ay ka dhaxlayeen is-hortaagidda heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliland oo aanay waqtigan xaadirka ah awood u lahayn. Waxa ay ku bilaabeen duufaanadooda siyaasadeed inay dadka kiciyaan iyo inay mudaaharaadda ka abaabulaan magaalada Muqdisho ee ay ka arrimiyaan. Tallaabadii labaad ee ay qaadeen ayaa ahay safar tabliiqiya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku maray meelo badan kaasi oo wax natiijo ah aanu ka gaarin. Waxaase barbar socday qorshahooda saddexaad oo ahaa inay caalamka u kala diraan waraaqo kuwaasi oo ay kaga dacwoonayaan dowladda Itoobiya kuna sheegayaan inay madax bannaanida Soomaaliya duulaan ku tahay oo ay doonayso dhul ay qaadato. Iyadoo sidaa tahay saddexdan qorshe ayaanay midnaba ku guuleysan madaxda Soomaaliya waxaana ku muujinaya quustooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo bandhigay damciisa dhabta ah ee ay rajo la'aantu ka dambeysay kaasi oo ahaa in aanu dowladda Itoobiya u diidanayn bad hase yeeshee uu diidan yahay Soomaaliland inay heshiis wada galaan. Hadalkani ayaa u ahaa guul diblomaasiyadeed Soomaaliland iyo Itoobiya maadaama oo muhmal iyo sida oo kale male badani uu ku jiray shacabka Soomaaliland. Kuwaasi oo si weyn shaki uga qabay heshiiska ay wada galeen madaxweyne Biixi iyo sida oo kale Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed. Hase ahaatee madaxda Soomaaliya inay kasoo horjeedaan nolosha shacabka Soomaaliland ayuu daaha ka qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taasina waxa ay midaysay oo ay meel uga soo wada jeesteen horumarkooda dadka reer Soomaaliland. Guuldarrada Muqdisho soo wajahday iyo guusha ay ku naaloonayaan Hargeysa iyo Addis Ababa ayaa ah mid aanay filaynin madaxda Soomaaliya. Waxaana waqtigan xaadirka ah ay rumaysteen inaanay is-hortaagi karin heshiiska dowladda Itoobiya iyo Soomaaliland dhexmaray. Sheegashadoodii muranka madax bannaanida iyo albaabkii diblomaasiyadeed ugu dambeeyay ayaana ka soo xirmay iyaga oo ka fikiraya tallaabada tan ku xigta ee ay isku hortaagi karaan heshiiskan taariikhiga ah.